Walaga gudbe, gumeisi walaga gudbe. Gumeisi walaga gudbe. Angal no gesi alkiyo. Gumeisi walaga gudbe. waxaa lagu jiraa jahaad ka dhan ah khawaarijta al-shabaab dalkanaga wad ogtiin iyo dadkeena dhibaatooyada haysto diintii ku xad gudbeen dadkeenaga ilaayeen dalkanaga xoog ku haystaan oo dadkee baad ka qaadayaan waxaan Ilaahay raali keenay oo dhan ay sameynayaan waxay noqdeen calasho shaqeystayaal aan Ilaahay ka baqaynin dadkana aanan wax naxariis u galeenin dhalinyarada ama odayaasha wadaniyiinta ee dadkeena iyo dalkeena maanta u soo kacay oo la doonayo inay cadawga ka dhiciyaan adinka way intanadaan way hadaa marka la isku fiirsado oo la yiraahdo kabaala dagaalka ku socda ama daawud dhulkiisa la haysta ama wacaysa dhul laga haysta sidaas ay deeman noqonaysa cadawl isaga dhiciin maayo dagaalkan waxa rabaa inaan mideeyno cududda Abgaal Cismaan in lagu mideeyo hadii Abgaal Cismaan cududdiisa la mideeyo iska daa dhulka Abgaal degan yahay deegaankiisa Soomaaliya dhan buu xoreyn karaa ina Soomaaliya xoreysan haa qaadu leedii maayo le Soomaali bati Soomaali waxa ma kala le waxna ma kala sida darteed dhalinyaro waa inaa u diyaar garowdaan inaad xoreysaan dhulka Abgaal Cismaan oo cadawga ka haysto inaad ka xoreysaan inaad u diyaar adinkoo mideysan oo kuwaana kabaale iyo kuwaana daawud inta oo wacaysay wacaysa dhul laga haysta midnaana lahayn tusaale hadii dhul wacaysla la haysto dhul daawudna la haysto kabaale ma joogi karaa meeshaan ya maya Cabdulla Galbaax ma joogi karaa maya Warsangeli ma joogi karaa maya waxa la isugu tagaa xamar meel ka sokeyso la istaagay ma jirto sidaa darteed waa in intuu dirir haya daawud waa in garab la siiyo intuu wacaysa dagaal lama hayana garab la siiyo oo dhulki kale taasina waxay micno u tahay dal in dhamaan difaac u tahay wadanka marka carra Abgaal la sifeeyo oo dhulka oo dhan la sifeeyo marka waa la dhihi karaa wacaysa dhulki soo laba qaban haa difaaco kan ciidan dhulka wacaysa difaac daawud uu difaac kabaal uu difaac markaas jifjifo la kara cidi laga soo galo dhanki laga soo galo hadee waxa way adinka leway laakiin marka hore hal isla gacan saaro intaan reehebleed intaan reehebleedahay waa muwaafaq xumo way waana mid hadda cadawga uu nooga faa'iideystay oo wadanka nooga haysto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu idin garab taagaya waa idin hor socona uu idin dib socona waa idin garab socona habeen iyo maalin kama hurdayl markaas hadda adinka socotaan geedkii hebel hayo waagii hebel deganaan jiray oo arigii geel ku haysan jiray nimanka joogaan aad leedihiin ciidankaad hor kicisaan ama adinka weerar hayo laynayaba marka meel ku gabadaan malaha laakiin hadda adinka guryaha saxataan oo qoryaha barkataan yaa wadanka xoreynaya yaa cid asugisan oo wadanka xoreynsa la sugaayo ma jirto nimankan khawaarijta ayagoo khawaarij oo ilaahayna ka fogaaday ummadiisana ka fogaaday ummada dhibaateenay ayay waxay ka kooban yihiin intay Soomaaliya dhan soo arursadeen oo ajaanib keensadeen meesha waxa ku dhimanay oroma ku dhimanaysa annagana waxaan taaganahay xabada dhacaysa maqliseen ma qoladii kabaalamaanto daawud wax ku dhacay daraad ma ogeedeena taagana middaas waa in laga tanisulo waynaad laga go'an qaato waan anagu waan tashanay cududuna waa mideynay ciidamada mujaahidiinta macawislay dhihimeene naftood horeyaalkii Abgaal Cismaan waxaan runaa inay dagaalka wada galaan inay dhiig isu shubaan waa walaalo inay dhiig isu shubaan inay isduubaan inay isku hilbadiraan inay cadawga lambuurka koobaad cadawga inay ka sifeeyaan dhulka Abgaal Cismaan kadib bay Soomaaliyo